waa subaxnimo talaada 4/2022 xiisaha badan daawan doontaan waxa ka qayb noqonaya dhaqdhaqaaq ciidan oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka soconaya xilli kulan ay yeesheen saraakiisha ka gadoosan madaxweyne Farmaajo diidan si joogistiisa Soomaaliya faahfaahin ku saabsan kulanka ay yeesheen iyo xogaha laga heliyo ayaa daawan doontaan iska booliska Soomaaliya amar ka soo baxan waxa ciidamada amniga lagu faray in shaqadoodu kaliya ay guutaan ee ilaalinta hantida shacabka ergiga dawladda qaran ee u qaabilsan arrimaha dhaxdhaxaadinta Soomaaliyana ka wado waxa markii ugu horeysay ka hadlay guushii ugu horeysay uu gaaray dhaxdhaxaadinta halkay u mareyso ee Soomaaliyana warka soo baxay waxa looga hadlay warbixin ee waan ay qortay wargeyska New York Times hadaba waxa la yiri farmaajin uu haysto dhalashada dalka Canada sidoo kale waxay idhinaa xog faahfaahsan oo kulankii iswadaarsadeen ergiga qadar iyo midowga musharaxiinta hadalo kulul oo la isku adeegsaday iyo xogii ugu dambeeyay kulankaasi ka imaanaya wadaawo doontaan hadee tahay markii ku reysay jarnalkan soo booqato fadlan subscribe nusaar muuqaal kale gray gabriel kafro mahadsanid ayaan ku raacinaa soo noqod wanaagsan ramadaan uu kariim waxaan ku bilaabayaa magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu soo horjeedo madaxweyne maxaa cabdilaahi farmaajo saraakiil gadoosan ayaa dhaqdhaqaaqa wadoo ciidamo hubeysan wata saraakiisha hogaaminaysa ciidamada diidan muddo kororsiga ee ku sugan muqdisho gaar ahaan waqooyigii koonfurta ayaa shir ay ku yeesheen magaalada waxa ay soo saareen go'aano iyaga oo go'aan adagna ka gaaray ka bixitaanka muqdisho saraakiishan ayaa dhistay guddi badbaado qaran oo hogaaminayaan saraakiilka kala tirsan qaybaha ciidamada kuwaasoo dhammaantood ka qayb ah ciidamada gadoosan sidoo kalena waxa heshiise ku gaaray inaysan ka bixin muqdisho ilaa ay ka xaqiijiyaan madaxweyne farmaajo wareejiye amniga guud ee dalka arrinta amniga guud ee dalka ayaa si aada la isugu haya waxaana la ogeyn halka ay ku biyo shubo doonto sheekada maadaama madaxweynuhu baarlamaanku ku hor sheegay in amniga iyo doorashadaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Oble balse dad siyaasiyiina iyo falanqeeyaalba waxay sheegeen arrinkaasi ay tahay in nasar caadin oo keliya balse madaxweyne farmaajo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida weli uu yahay islamarkaana ciidamada iyo taliyaashaba isaga si toos ah ay kaga amar qaadan islamarkaana amarka uu fuliyo si toos ah u dhaqangeliyo si loo horgeliyo qorshihii uga soo baxeen furimaha dagaalka iyo qorshahaasi oo ka qayb ahaa qabashada adoroshiisu ugu yahay ayay ku heshiiyeen oo kulankoodii isla garteen saraakiishan ayaa sidoo kale cambaareeyey kana digay guddi tirakoobka wasaaradda gaashaaniga u dirtay saldhigyadii ay ciidamada ka soo baxeen ee magaalada Muqdisho ku sugan si loo jarto lacagaha ay sheegeen in ciidamada iyo saraakiishaba ay qaadanayeen shirarka waxaa la sheegay inuu sii socon doono maalmahii habeenaba soo aadan iyaga oo warbaahinta dib kala wadaagi doona waxyaabaha uu ku soo dhammaado kulankooda kama dambeysta ah yeeshaan kadibna natiijooyin ka soo baxo warbaahinta ay la wadaagi doonaan kulankan waxa uu yimid xilli senator Muuse Suudiye lixu uu ka mid ah xubnaha dhaqdhaqaaqa ciidan magaalada Muqdisho ka wada islamarkaana horjoogahooda ahba uu sheegay in ciidamada Muqdisho aysan ka bixin ilaa madaxweyne farmaajo fila Soomaaliya uu isaga baxo haddaba dhaqdhaqaaqaasi kulankaas kadib taliska booliiska Soomaaliya amar ka soo baxay gaar ahaan taliyaha booliiska Soomaaliya jarnaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada booliiska lagu faray dhammaantood inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah amniga muwaadiniinta iyo hantidooda si fiican ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed arrintan ayaa soo baxday iyadoo weli mugdi ku jiro cidda ay hoostagayaan hogaaminada ciidamada kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya lagu wareejiyey maamulka doorashadii amniga weli isbabaryaa xoogan ayaa soconaya waxaana la ogeynaa cidda sida tooska ciidamada ay ka amar qaadeen xubnaha ka soo horjeeda farmaajana waxay rumaysan in farmaajo si toos ah ay u hoostagiyaan ciidamadan markaan waxaan eegaynaa kulankii ugu dambeeyay sheena ergiga qadar iyo musharaxiinta waxaa xog laga helayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen kulankii oo Delta Kaale ku dhaxmaray midowga musharaxiinta ergiga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda qadar mudlaq al-ghahtani kulankaas waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda gaar ahaan doorashooyinkii taageerada dawladda qadar la garab taagan tahay maxamed cabdilaahi farmaajo taliyaha nisa waxaana kulankaas musharaxiinta uga qayb galay xasan sheekh maxamuud xilli abdulqaadir cusubli xasan cali geere iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame musharaxiinta ayaa u sheegay mudlaq al-ghahtani in taageerada dawladda qadar sida in dhalla-aanta ula garab taagan tahay farmaajo fahd yaasiin afartii sano ee la soo dhaaf lagu dhibaatay shacabka soomaaliyeed
sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay in weerarkii gurigiisa lagu qaaday 17-kii diseembar si gaar ah ugu tuhmayo in qadar ay ku lug leedahay. waxaa kaloo ay soo jeediyey in shacabka soomaaliyeed uga cudurdartaan gabodfaladii dhacay, islamarkaana ay qaataan qadar tallaabooyinkii ay ku lug lahaayeen dhibaatooyinkii dhacay 4 sano ee lasoo dhaafay. ergeyga ka socda dowladda Qatar Tolmud Al-Qahtani ayaa dalbaday sida uu xalka muuqda midooda musharaxiinta lagu soo celin karo kalsoonida siyaasiyiinta dhexdooda. waxaana midooda musharaxiinta si cad u sheegeen ergeyga in xalka kalsoonida lagu soo celin karo keliya farmaajo kursiga banayo. waxay kaloo kale musharaxiinta la wadaagay ergeyga in dowladdu ay la shaqeynayaan islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si gaar ah ula shaqeynayaan waa haddii uu qabanayo doorasho xor iyo xalaal ah. ergeyga isagoo isdifaacaya dhinac ciise waxa uu sheegay in Qatar aysan shakhsiyaad taageerin balse ay taageereen dowladda Soomaaliya. waxa uu sheegay in farmaajo gaarsiiyeen fariin adeega oo kaga wadeen wada shaqeynta dowladda Mareykanka. waxaa kaloo uu sheegay in uu doonayo xal u helidda khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo in uu laba jibaaro arrimaha dhexdhexaadinta Soomaaliya uu ka wado. dhanka kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinkiisa dhexdhexaadinta Soomaaliya. ergeyga dowladda Qatar usoo dirtay Soomaaliya markii ugu horreysay socdaalkiisa Soomaaliya ayuu ka hadlay wareysi uu siiyey telefishiga Al Jazeera, ayuu ku sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dhinacyada Soomaalida, islamarkaana lagu soo dhaweyn lahaa wax walba oo Soomaaliya soo dhawaasho u keeni karta, islamarkaana dhabbaha dimuqraadiyadda lagu sii qaadayo. dhanka kale wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa qoraal ka soo baxay lagu sheegay ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda ee la dagaalanka gargixisada iyo dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka Titoor Mudlaq Al-Qahtani uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. kulanka ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in looga hadlay xiriirka iskaashi ee labada dal ka dhexeeya, horumarka ka socda Soomaaliya, iyo dadaallada lagu gaarayo dib u heshiisiinta qaranka, amniga iyo xasilloonida shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha sidii loo xoojin lahaa. waxaana ergeyga xubnaha uu la kulmay dhammaan uu ka dhageystay cabashooyinkiisa isaga oo sida ugu habboona jawaabo adag kaga bixiyey. haddaba markan madaxtooyada Soomaaliya waxa ay si kulul kaga hadashay warbixin uu qoray wargeyska New York Times sababta madaxweyne farmaajo isaga dhiibay baasaboorka Mareykanka ayayna ku qotantay. agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashe ayaa beeniyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weysto dhalashada dalka Kanada, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha la xadida in dacwad looga furay Mareykanka. waxaan akhriyey wargeyska uu qoray ama warbixinta uu ku qoran wargeyska New York Times, runaantii war aan sar iraad lahayn ayaa ku jira. madaxweynuhu waxa uu haystaa baasaboorka Soomaaliya, horeyn wuxuu u haystay ka Mareykanka uuna iska dhiibay madaxweynuhu. ma jirto meel dacwad looga furay, islamarkaana lagu maxkamad looga furay dacwad madaxweyne Farmaajo. wuxuu carabku ku adkeeyey in Farmaajo uu haysto baasaboorka Soomaaliya oo keliya. xilli dhowaan New York Times ay shaacisay in markii ugu horreysay Farmaajo uu qaatay baasaboorka dalka Kanada, midaas oo hore aan la ogeyn, islamarkaana keentay habalaheen badan iyo sheekooyin laisla dhexmarayay abraha bulshada. Cabdirashiid ayaa meesha ka saaray in Farmaajo door hogaamineedna ku lahaa jaaliyadda Valo, isagoo ku tilmaamay been abuur eedeymaha la xiriira inuu isku dayay inuu xukunka ku sii dhignaado isaga oo wax kala qiyaameynaya. warbixinta ay dhowaan baahisay New York Times ayaa shaaca ka qaaday dhacdo ku saabsaneed nolosha Farmaajo oo ka dhaxday magaalada Buffalo ee gobolka New York, oo tusaale u ahayd baa la yiraahdaa hannaanka siyaasadiisa ee xil isku dhejinta oo xilligan Soomaaliyaba siyaasada xubnaha jooga ay ugu dhaliileen. sidoo kale warbixintaas waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhalashada Mareykanka isaga dhiibay xilli ay socdeen baaritaano waaxda dakhli aruurinta Mareykanka ee Internal Revenue Service IRS oo haysata maaliyadda, islamarkaana si aysan kaga soo bixin musuqmaasuqan lagu helin uu isaga wareejiyey dhalashada, sida ay sheegeen 3 sargaal oo reer galbeed, islamarkaana magacyadooda aan la wadaagin wargeyska. IRS ayaa awood u leh inay baarto lacagaha iyo sidoo kale dhaqaalaha muwaadiniinta Mareykanka haddii lagu tuhmo khalad meel kasta oo ay dunida ka joogaan. waxaana wargeysku sheegay in sidaas awgeed Farmaajo isaga wareejiyey dhalashadii dalkaasi uu ka heysay.